markan gacanta ku rutago oo dhul bahanta calankooda arkan ma yaraan miya saado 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 aba saado gori qaado gori qaado gori qaado gori qaado gori qaado san eh friendly game friendly game dalnyarta hadda sheegayna yaa isleeda waa iska xilin kartaa saaxiibo adoo runta ka hadla aniga en dalinta kale samarka dalnyarta fanaaniinta iyo youtuberada waxa isku jira hadda ka sheekeynayna yaa kaga dhamaan kartaa lag digaal digaal caadi ah isleeda ninkan waa ku aada dhageyso I'm the king niyo ma hadlay soo dhan ana wasa I'm the king صعدة كوفية الدرة أوكي يا الدرة يجيب بحري شال شيء قديم حقيقة صعدة صعدة D5 وروح وين الدرة نيو أو بحن أذ وحنا هنوصل درين نقدر دايو أي هاي نقدر دايو أفر كون أوقف باتيني والد كنا على كوي الله أفر كون أوقف باتين شال شيء لبعضنا وبحمد بيفين كرتان أفر كون ما سيدا حيشنا كده وين وصل له عايز كده قاعد أنا كوب باسي واسي وضعنا هم يعني دوفرت كل نوتوس aniga hadii la doono 20 qof ay daawaneyso anu fiis ma bixiseeyaba fiiri 20 ka maanin macuusta meeka dhacday leeyin maanin kaamirada saa ku wada haya wallahi meel ay ka galan ila asiga aniga macuus mixirtade maanin ma macuus ka dhacday leeyin aniga macuus mixirte aniga fiiri macuus ma xirtaa sun guti code aniga macuus iyo waxa ma xirtade adigu waxa adigu labis ma taqaanida jareerka ahow jawaankaaga garabka saaro walaalow musqulo aniga arig jareer ina taqadaada qabso oga labis iyo dhar adigu adoo jareer aanu labis ka wareysan maaye wax kale aniga kala walaalow adigana ha isteejin aniga jareer waa ahay look good intaas waxa ka maraysid waad adag tahay oo gacmaaga wasaan bla bla moho adiga asa u jirjilacsan abu wala iga sarayaa dad baan iga sarayaa ni ogaadero ogaadero diglaan diglaan waxa sarar ku iga sarayaa dile wasayo oo maartay xafiisada lagu fidinayna hal ii fidiyo hadii kala soo maaha de sheekow raali ahaa